kulan wanaagsan dhammaan tiimba waa mar kale iyo barnaamijkeennii qubanaha maanta qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah jabhadda ONLF oo ku dhawaaqday xabad joojin iskeed ah oo lagu dhammaynayo colaadda kala dhexaysa dowladda ethiopia hay-adda nasa oo maanta hawada u dirtay dayax gacmeed ay ku tilmaamtay kii ugu horreeyey ee u dhowaan doona qoraxda ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idiin haynaa aan ku horeynay jabhadda ONLF ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah oo lagu rabo in lagu soo gebagabeeyo colaadda kala dhexaysa dowladda ethiopia haddaba waxaan khadka skype ee magaalada nairobi kula xiriirnay xogeeyaha golaha dhexe ee jabhadda ONLF maxamed shariif cumar maxamed maxay tahay hadafka ka dambeeya xabad joojin hal dhinac ah bismillahi rahmaan raxiim horta anagu hadafka ka dambeeya aan u qaadanay waa limasaalix alcaam jawaabta wadaniga xorriyadda ogaadeynaya iyadoo fiirinaysa xilliga lagu jiray siyaasiga iyadoo tixgelinaysa go-aankii hore ee ka soo baxay dowladda ethiopia ee ku baaqiyay in ONLF aysanayn terroristi annagoo aragnay inay xaaladda geeska africa iyo ogaadeynaya u baahan yihiin in lagu xaliyo salminabadeed waxaanu aragnay inay muhiim tahay xilligan inay jabhaddu qaadato go-aankaas iyadoo arrimaha go-aanka ka dambeeyana aysan waxba u dhimaynin arrimihii aasaasiga u ahaa inay jabhadda wadaniga xorriyadda ogaadeynaya abuuranto muddo dheer ay soo dagaalanto arrimaha mabaadiida aasaasiga ee ururku u leeyay iyadoo waxba u dhimaynin waxaanu aragnay inay xilligan tahay arrin wax ka qaban karta in deganaansho u ka dhasha geeskaasi gaad ahaan wadaniya arrimaha dadka shacbiga ee ogaadeynaya ay u baahan yihiin inay ka tashadaanna aan waqti u siin marka waxaad ku raadinaysaan gorgortan siyaasadeed soo maha wuu socday kaas uu gorgortanku hadda ma bilaabin arrintana laguma raadinayo annagii dowladda ethiopia waxaa noo socday wadahadal inkastoo xukuumaddii isbedeshay xukuumaddan lafteedana ay ku dhawaaqday inay arrimihii wadahadalka halkii kasii wadayso ay nala xaajoonayso runtii walis maanaan soo fadhiisanin laakiin tani kama dhigna in wadahadalkii intuu xilmay aan anagu dib usoo riixayno taas keliya lama odhan karo laakiin wadahadalku sidiisa ayuu u socdaa dowladda ethiopia iyaana ku baaqday waxaan rajaynaynaa tan lafteeda inay kaalmo dheeri usii noqoto marka dowladda ethiopia heshiis ma ku tihiin oo ma idinla qabtaa muhiim ma aha dowladda ethiopia qaraarkii iyadoo ay qaadatay annaga nagalama ayna hadlin iyadoo qaraar bay qaadatay go-aan siyaasi oo culus bay qaadatay prime minister ku dhawaaqay in ururadii waddanka ka dagaalamahayay hubaysnaa baarlamaanka ethiopia ee hore iyo xukuumaddii horeba ay ku shaabadeeyeen inay argagixisan yihiin inay ka qaadaan iyagoo processkii ay dowladdii hortay laftigeeda u marahaya iyoay tallaabo u qaateen waxaana tallaabo wanaagsan bay ahayd saan anagu arnayn positive bay ahayd tanna taawan bay kaabaysaa waana go-aan ururka u gaara wey haddii aad weydaan danta aad ka leedihiin xabad joojin hal dhinac ah maxaa idiin qorsho ah oo idiin xigi doona waa su-aal muhiima laakiin taasi xilligeeda iman doonta tan xilligeeda laga tashan doonaa xilligeeda iman doontaa jawaabteedana xilligeeda la ogaan doonaa laakiin hadda ka hor dhacmayn aad ayaad u mahadsan tahay maxamed shariif cumar adigaa mudan walaal waa mahadsantahay dalka kenya garsooraha maxkamadda maamulka wajeer ayaa waxa uu sheegay in hoos loo dhigay xukunkii lagu ridi jiray dadka muhaajiriinta ah ee sida sharci darrada ah ku gala kenya kuwaas oo markii hore lagu xukumi jiray muddo 2 sano ah balse haatan xukunkooda laga yareeyey 4 bilood faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena gaarisa maxamed faarax shire maxamed bukhaari sida xaakimkaas uu ka sheegay saldhigga ciidamada prisont ay leeyihiin dadka ku xareysan magaalada wajeer waxa uu sheegay makori in ay hoos u dhigeen xukunka 2 sano iyo inta ka badan dadka ajnabiga ah dalkani sida sharci darrada kusoo galo waa xukun uu sheegay in kadib markay dib u eegeen isaga iyo guddiga xuquuqul insaanka qaran ee dalkani kenya oo socdaalkaasi ku tegayay inay ogaadeen in canshuur bixiyaasha dalkani kenya lacagtooda ay isticmaalaan maxaabiista ajnabiga ee ku xareysan xabsiyada guud ee dalka wuxuu kaloo sheegay makori in 200 oo kun ay ahayd xukunka lagu xukumi jiray dadka marka lacagta faynka laga qaadayo laakiin hadda 50,000 iyo ka yar laga dhigay waa mid u wanaagsan canshuur bixiyaasha iyo weliba dadka inta badan maxaabiista
ilaa 130 qof oo maxabiis oo Itoobiyaan iyo Soomaali ayaa ilaa iminka ku xareysan xabsiga guud ee degmada Wajeer xabsiyada kale gobolka guud ahaan Soomaali fara badan oo intooda badan ka iimaanayo dalka Soomaaliya ayaa xabsiyada dhooban oo ah inta badan kuwa sharci darri ah ay dawladdu sheegtay inay ku soo galaan dalkani Kenya waa go'aan marka labada naxba dadka u fiican ee soo galootigi iyo dawladda Kenya cashuur bixiyashu guud ahaan dad fara badan waa ay soo dhaweeyeen mahadsanid maxamed dalka maali waxa maanta ka dhacday doorashada madaxtinimada wareegeeda labaad oo ay ku tartamayaan madaxweynaha haatan xilka haya Ibrahim Boubakar iyo hoggaamiyaha mucaaradka madaxweyne Boubakar ayaa wareegii hore ee doorashada oo bishii hore dhacday waxa uu helay wax ka yar 3.4% halka Ciise uu isna helay 8.1% doorashadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay jiraan walaac laga qabo dhinaca amniga Maali iyadoo ciidamo dheeraad ah la geeyay xilliga doorashada meelaha ay amni darradu ka jirto khubarada ayaa saadaalinaya in madaxweyne Boubakar uu ku guuleysan karo wareegga labaad ee doorashada maanta dhacaysa hay-adda Mareykanka ugu qaabilsan cilmiga hawada sare ee loo soo gaabiyey NASA ayaa maanta sheegtay in ay hawada u dirtay dayax gacmeed ay ku tilmaamtay inuu u dhowaan doono qoraxda gantaalka loogu magacdaray Parker Solar Probe ayaa maanta laga genay Cape Canaveral ee gobolka Florida ee dalkan Mareykanka aroornimadii hore ee xadda maanta ah dayax gacmeedkan oo noqon doona kii ugu xawaaraha dheeraa ee abid cirka loo diro ayaa soo ururin doona xogo aanan horey loo aqoon oo ku saabsan dabeecadda qoraxda siday khubaradu sheegeen dayax gacmeedkan oo leh aalado ka celin kara kulaylka qoraxda ayaa dhaafi doona bisha Oktoobar ee soo socota meeraha Venus waxaana bisha November uu markii ugu horreysay ka hortagi doonaa shucaaca qoraxda ugu dambeyntiina shirkado iyo shakhsiyaad loo aqoonsaday in ay bulshada wax ku soo kordhiyeen ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Barkhad Maxamuud Kaariye Somaliland Award ama abaalmarinta Somaliland waa hannaan aan cusbayn hase ahaatee sida loo abaabuliyo jidka loo maray uu gub yahay waxay ahayd kulan bulshada ay isugu yimaadeen dadka kala socday dhinacyada iyo qaybaha bulshadu duluucda u weynina waxay ahayd in abaalmarin sida magaca ka muuqato la guddoonsiiyo shirkado iyo ashqaas bulshada wax ku soo kordhiyey intii munaasabaddaasi socotay waxaa la bixiyey 9 abaalmarinood oo la kala siiyey shirkado iyo ashqaas ay qabanqaabiyeyaasha iyo guddidii soo xusheeba sheegeen in bulshada iyo dalkaba wax ku soo kordhiyeen abaalmarinta ganacsiga ayaa la siiyey isbitaalka Haldoor oo uu aasaasay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo sameeyey qalliino hore dibadda loogu tagi jiray ikhtiraaca sanadka ayaa la siiyey abaalmarinteeda shirkadda Haasgaas oo ay sheegeen in ay adeegyo qayb ka ah dhowrsa deegaanka soo kordhiyeen halabuurka sanadka ayaa iyana la siiyey kafe Barbara oo ah hudheel ama makhaayad cunto halka haweenkii halabuurka iyana la siiyey Bella Rosa oo bixisa adeegyada isqurxinta dabiiciga ah ee hablaha ururka shaqadoon ayaa iyana ururka ama hormoodka hay'adda ee sanadka la guddoonsiiyey maadaama ay daayarta ka caawiyaan sidii shaqo u heli lahaayeen sidoo kale shirkadda beedka ama ukunta ee Maandeeq oo wax soo saarka ku mutaysatay ayaa la guddoonsiiyey halka daayarta ama dhalinyarada sanadka abaalmarintiisa la siiyey Xasan Cali Daawud oo hal abuuray adeega bangiga dhiiga si looga hortago umul aroor ay hooyadu dhimato dhiig la'aan laba qof oo goobta ka maqnaa ayaa iyana la sheegay abaalmarintan ku guuleysteen kuwaas oo kala ah hormoodka jaamacadda Camuud Professor Saleeban Axmed Guuleed oo tacabka iyo dadaalka uu geliyay jaamacadda iyo wax soo saarka dhinaca waxbarashada uu ku mutaystay iyo sidoo kale oday Jaamac Maxamuud oo isna la siiyey bilada nabad ee sanadkan kadib markii jaamac dhowaan uu sheegay inuu ka samray oo uu nabad ku beddeshay colaadii ka dhacday gobolka Sanaag laba wiil oo kaga dhintay haddaba maxay sababta abaalmarinahan looga dan lahaa waa tan Hibaaq Laari oo ka mid ah ururka Inspire soo qabanqaabiyay run ahaantii anaga sababta aasaasiga aanu sameynay waxa weeye anaga doonnay inay maanta halkan marka laga dareero qofka saniidiisa ku jiro in miisaan uu yeesho talabadan u sameynay barnaamijkan waxa ka mid ah inay dadkeena dalka gudihiisa wax ka qabtaa inay gartaan ama inay dad qadarinaya wax qabadkooda ay jiraan geesta kale guuleystayaashii ayaa weydiiyay dareenkooda waxaan ahaasaasay kaydka dhiigga ee isbitaalka gobolka Boorama oo runtii u shaqeeya dhamaan degmooyinka ku xeersan magaalada Boorama oo dhan waxaan u arkaa inay tahay mid aan aniga kaliya gaar ugu ahayn ee gaar u tahay dhamaan qof kasta oo caafimaadka ku jira
waxaan aan hadafkaygu yahay in aanay 2030 ka hadii Alle yiraahdo aanay hooyo ugu dhiman dhigbax ama xaalad kale oo lagu hortagi karo. Magacaygu waa Axmed Cumar Maxamed, waxaan matalayay waan ka socdaa hay'adda shaqadoon. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqono tartamayaasha sanadka iyadoo waliba la isku qiimeeyay cid walba wax qabadkeeda. Waxaan isleeyahay marka lagugu qiimeeyo wixii aad qabanaysid bulshada kusoo kordhinayso lagu yiraahdo wax wanaagsan baad qabatay, runtii adigana dhiirigelin bay ku tahay. Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaa VOA, Hargeysa. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascad. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo horyaalka waddanka Ingiriiska, goor dhoweyd waxaa soo gabagabowday ciyaar xiiso badan oo dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo West Ham United. Labadan kooxood ayaa intii ciyaaraha laga nasanayay waxa ay qarashgareeyeen lacag aad u fara badan oo koox walibahay ciyaaryahano badan ayay soo iibsatay, taasi oo la filayay inay labada kooxood soo bandhigi kareen. Ciyaar isu dheeli tiran, hase ahaatee Liverpool ayaa farin u dirtay Manchester City oo xilli ciyaareedkii dhammaaday ku qaaday horyaalka dalka Ingiriiska 19 dhibcood oo ay ka sarreysay kooxda ku xigtay. Hase ahaatee kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan iyo weeraro isdaba jooga oo aan kala go' lahayn, ayaa ciyaaryahan Maxamed Saalax isna halkiisii ka miisay oo qaybtii hore ciyaarta gool qurux badan uu shabaqa la helay. Saidu Mane ayaa isaguna labeeyey oo qaybtii hore kooxdu waxa ay garoonka kaga baxday 2 goal iyo waxba oo West Ham United lagu lahaa. Macalinka Balagreen ee kooxda West Ham laylinaya ciyaartoydii uu soo gatay, midna ma suuragelin kooxda inay u suurageliyaan wax gool inay dhaliso walow fursado kooban ay heleen. Haddana 90 daqiiqo ciyaartu waxay ku soo gabagabowday 4 goal iyo waxba, oo ciyaaryahan Saidu Mane ayaa labaystay halka Daniel Sturridge uu lagu bedelay Maxamed Saalax durba markii uu soo galay kubaddii ugu horreysay uu taabtay uu shabaqa kooxda kubadda cagta ee West Ham United la helay. Sidaasi kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa ay ku hogaaminaysaa horyaalka dalka Ingiriiska 3 dhibcood iyo 4 gool. Kulamada kale ee dhacay maanta waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa gurigeeda ku martigelisay kooxda la yidhaahdo Burnley, waxa ayna ku kala baxeen labadan kooxood eber iyo eber oo wax goolala layskama dhalin. Hase ahaatee maalintii shalay ahayd kulamo xiiso badan oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee waddankaasi Ingiriiska, ayaa qaarkood kuwii ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Fulham oo iyadu sanadkan kusoo noqotay ciyaaraha heerka kuwaad ee dalka Ingiriiska, Crystal Palace oo London ay ka wada dhisan yihiin ayaa 2 gool iyo waxba ku qabatay, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkooda cusub ee Sarri uu soo bandhigayo isbeddel ka duwan Conte waa talyaanigii kale, taasi oo muujinaysa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan ay soo bandhigayso wixii laga rabay oo ninka isagu kooxdaasi iska leh Abramovich uu muddo doonayo ah kooxdu inay badiso kubad macaan ay soo bandhigto. 3 eber ayay Chelsea ku badisay. Ugu dambeyntiina haddii aan jaleeco suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa weli ku soo fool leh kooxda Chelsea. Waxaa haatan la leeyahay waxay kooxdu doonaysaa ciyaaryahan Hazard inay kula soo wareegto lacag gaaraysa 200 million oo ganiga Ingiriiska, halka Chelsea ay ku faraadeegayso ciyaaryahankaasi maadaama Courtois uu ka tegay uu kooxda Real Madrid ku biiray waa golayihii ninkii dheeraa xulka qaranka ee Belgium goolhayaha u ahay. Intaana waxaa ku dhannan daawadayaal barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.